السلام عليكم شيخنا. هذا رجع لي واك السلام، هذا رجع لي بقان وربل وهي بقوقي ولم بوربل وقاضي ان بلا يباص بور كويسة ادو هذا حرم بقان استغنى الصبرة ان عبرون حوق للسكو هيا خلو شيك وعيب شيك ان مركا هذا انت اساجرت سال الصعو سال الصعو سال الصعو اسكا صبرة اديات بنو عمبارين ان الشيخه وحا كده بتشرا اديات بنو عمبارين ان اديات شيخ هل دايو ان فيسبوك يدي سنه لو دايو شيخ هو شيخ صومالي او دنو سيمن بقر كشنت صوماليات ان دبع سر جيرو جوج بان كولناي شيخ اد بدل ما سنتاي ان فيصل علي ورابي او كبحي اورك داعش دور يرى انه كبرابي كدوا غير كبيري اورك تبليغه يا جماعه التبليغ والشروط ادب كحرتي سوارقتها دقاز ما كبحي ان وايدين شضيا ان انا مضي مجرتين اشرفت لها وكحما ان لو ويرر يبقى كان بس ما اقول هذا لما لكنه هيرمو لما له هل اسعبريو ان دقيسو فيصل على ورابي او كبحي داعش كنا بيري جماعه التبليغ هذا دقيسو او له قروان ويرري قال تعي ويرري مكرم يا ويل مجرتين لا تشغل ولا يا قروان ويرري فيري وريا دارات سكرع ساق لا دير ماشي متشو دارات يساق ولا بلاد اوسمان ماشي ساق ماشي دارات ولكن ما رأيت دارات صور وعنا يا وراي وراي ورقة ورساق اسمه قبط مياه رضو بهانت على السوقية ورسنجلي على السوقية ترتنى ويابين وامسين مركز هذا ليين قروا ويرينا وانا هو تد كان صوماليات حبط يا ويرر نميو حبط يا ويرر صومالي كوبا بعضي نكي ويرر يضغر صاد القاضي الصومالية عمبارية أديلة أفنى نكي قبيالات أمضى سكوبا بإنا يا مساكين تهاتا أنا وكلمة وقاتلة يا سلعة يا عذركو يا جاهل لماذا يتعلم درجة أي دي شيء وهاي وورا يا ساقة وكعة قرا حدود نوا قرا وكوايا ونين رقم ما لقي السوق لالي رقم الشرتين إيرجيسة تجي ويلاش إساق سوبت بهذه وما العلل انه اساق قرن اويا يا ام العلل هيا دايس سلام له وقتها سلام له وقتهاس امانه يا قراصه يا سلطانتي عزريول يعني جرتين ورما جرتين حال قاده ورما جرتين وقب وروا اسقبتها منافقه دي سيرتها اسقبتها ما جرتين وا اسقبتها مسلم la xiranayo oo deegaankooda jooga anana nin iyo naagna midnama kufsada nimankan martida dilo martida kufsanaya hore waxaan dhaqan male dhaqan male saakiinta kuxootiga oo yeman inta ka timid dhulkoodii argeysay inta berbera yimaada laga tarxiilayo loo diiday inta kada agoon iyo masaakiin carerto qaxday oo dalkooda ku soo noqday waarde fiisii dalku karka ma haysataante maxaa kuna naagoodii usayo ma sawaqo xukun galaya meel kasta aqalka madaxtooyada qusheeka cunta la dejinayo waryaana dulmiga ka hadla rag noqda rag noqda laga roonayaala noqonine rag noqda hadda rag tihiin isaaqow anigu waa dillahay waana la idilay mujrimiin isaaqa la idishay isaaqna waa soo dhaweeyey mujrimiin baa idishay gogol baana isaaq u dhigta iyo soomaalinima gogol baan fadhiyaa oo wallaahi billahi talahi aan aaminsanin intaa waa go'antay dhiig iyo xijraay fadhiya iskaankii baa cadeeyey wax walba cadeeyey state department kale waa ka dacweynaya criminal workan hargeysa xukuma musabbixi allaa igoogo waa ka dacweyn markuu soo galana jeel buu geli insha allah xasabatar baan naxasuuqay xasabatar sareey guutay sareeygaasba uraaga iyo nimankii libaaxyada afrika geeska afrika shaga jiro bisad bisad ka dhigan bisad خبرات قصتها قبلها بالبادات قصتها يكون ورسنجلي يكون مجرتين يكون مسدري يكون مرت قبوي يكون مرت عيسى عن فرد يكون هذيلا كويد ما سمر أي مسكين كي الله بقر شنط صومالي هاليو جيسي ودنيو حق الدير الآن
مدح يا جيغد يا ديب ما لو بقى فرتها مرتدى يدين تما دنا وات ستار دي لايف بدماي حد قرايسان اس كمان قبطان وريا نا غربا وريا انا صغر وات جعل وانا ديغي وانا اخي وحان قرون كو دي هرتاغنا وحوست انا قبطو انا غربا قد نسبتي انا غربا ايتها غول با ايتها سلام ني با يعريس دين با يعريس ما كان يعصب الا يعريس هر ولا لا تروح بدي يجي سومالي ذا مسلم كا قال انا فتاي وكان عمريا عربه وكان قاده بده محاري كان قاده بده طلقه قاده سلام وتاك سوقل وانا كان ولا لا يا كاب يا محار اروح على سياق بتاعي ساقو هرما فيري ما دارو بس كرة ادن ساق دول متيس انا هويه دول متيس اوي توصى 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 ما ريحان ولا انا هويه انا ولاوي قف تستاهل اي هوي وشك تي به ويانا هوي ابو نايبي كلي هوي انا مريحان وشك ام رصدا ما عيربا ما سعد بركيسبا ما سليمان بركيسبا ما ابقى البركيسبا هي ولا الهي وبدان مدتن نغيسو واتن نغيفيس على ورا 18 كبحي أول ما شفته شفته بس Soomaalinimada oo hadlay dhaqankeenii diinteenii ehelnimadeenii walaalnimadeenii inaan isku dhiignaa isku dhac qulfiir ma jirteen war ma jirteen war ma jirteen salaan u taaga Soomaaliye war ma jirteen salaan u taaga Soomaaliye war si fiican ii dhageysta war Soomaalida runta Soomaaliye ma taqaanaana waa ma jirteen dhageysta Soomaaliye war Soomaalis ma baran afar tuug bay aragtay oo uraaga iyo tigre u ninkana sodobada u ruxaysta oo isirkoodi iyo isirkooda maxaraa hayaan bay arkeen war ma jirteen weheliyeeyo waana geesiyo war afar tuug bay arkeenoo in cabdirashiidkii badda tankada hayay arkeenoo carabta dalka kusoo gaaminaya oo ethiopia kusoo gaaminaya heshiiskii imaaraadka xasan sheekh maxamuud iyo cumar cabdirashiid baa saxay kii badda xasan sheekh maxamuud iyo cumar cabdirashiid baa saxay gaashaani gamaarada ciidamadii maanta dowladda la wareegtay khayr alaysi xasan sheekh maxamuud cumar cabdirashiid baa saxay iyo odayaal hore oo suqadra iyo axmed guray ayaguna doon milix iyo sanqar asistay taas waa gooni oo bes mitertel loo baahan yahay in ay la xisaabtanto dadka liitayaalka oo hoggaankiintay ku xurmeeyaan ayagoon cidna la tashan gadaaya badaaya biriga mitertel taa waa uga farina laakiin subuud mitertel waa dad dhaqan la weeye muslima weeye sababta dhaqan odayaalla waa kala ammaan isaaq waa ammaanaya garaasay suldaanadii cisriyoola ammaanaya waxaa saradhaa hoggaamiyaal dhaqan مسلم دبر قدها حالا كان ظلمي مزبي حقيقة لما ركع رجسي اللي وتشي ناي فايزر على وراء حقيقة حقيقة ناي أضياش كل يوم قرتي حقيقة ناي أنت تاسع إبرارن إلى هيبان قدرتي حين ترى إفرنيس كان بالإسا أنت ما إسكان عمسا هلما ما ضم بيقول لهاي ما ده هيبان قاضي لهاي تدك ساس وما قاضي كرو على باب وما سيا قبر سعد مصابة حاله سير يا بيو وقاضنا يا مارو قبر لا يستير يا بحاجة جديدة ولا شيء ما تيدهاي في صمص السعد ورجع له هور يونس ابرا والعيد قال وعلى السيار وديدي حال مرنا ديدي ماي لكن ارتو ورني كن رالا كو دوسما ولا لا هو كو دلميه وانا كا قدرنا هي رالا ها ولا لا خلط بان كا غلي ولا الكي با تحي وا اسكو دعبا دعي خلط دير با دعي فرسمدا حماتي وما غرد با عيب جيستي ولا رالا حال كينا وا كان قبل ديره وات وا رقصا سياجي واريد واريد يا مرغا
دغيسو فيصل علي ورابي او داعش كبح يكرم بيري اورخ جماعه التبليغ يا جماعه التبليغ وشروط هذا كحت دغيسو وراكسن ادي يا نسكاره وحن ما هدغيا اسلام عيسى اسلام عيسى باماره يا اكو اماره يا ساق اكو اماره يا دينا كده اسلام عيسى اماره خير الله سي يا ساق شرتم يا اماره يا خير الله سي وايد كوغو خيل يا دا دير قبطا ركيو دبيستر في ويلك ما جرت ور ويلك ما جرتنا وان ويلك ما عيسى الراديه ما جرتنا والله بان كل دار شي ويلكاس حقيسا وعدنا كدغي ilma ada rayal wada tortiin wiilkaas magciisa ii raadiya aan sharafti ma jirteen iyo soomaali dhaqankeedii bicirka galiy ehelnimada salaamnimada walaalnimada dhaqankeeni diinteeni walaalan ehelanahay war wiilkaas ii raadsa ma jirteen wada ehelti markan baa peesaas lagu soo dhaweeyayo loo saacbato maxaa markan naga yanaga maxaa markan naga yanaga ماركن ماركن باوع السوقي يا ما على السوق دين وما تيار ما على السوق دين انا اللي على السوق دين ليس يو محمد قول بشير كم اذا قول تعريبها البرشدة بلان هو مهسين هذا بنو سوري وينينا وانو ما عندنا غينا هذه ما عندنا سوق علينا ما دي هو نقدر غبا هذا وحالي نقول ما عندنا غينا cidii allah cidii ka hadashay nimada ay gacan ka geystay arrinkooda aad baan u salaamayaa waan ugu mahadnaqaynaa halka waxaan aada uga mahadcelinaynaa dhammaan soo dhoweynta eheladii raawadii gudoomiye faysal gudoomiye ku-xigeenka dhammaan waxaan soo dhoweynta qiimaha fadelinta lahayd arrinta waxaan isleeyahay waa arrin soomaaliyeed oo walaaltinabi ehelnima waxaan marka kuwada ka rahali gelinayaa mustafi cabduqaadir iyo ninka la yidhaahdo xamse dhibkii gaaray oo xoriyadooda laga qaaday 10 maalmood alxamdulilah waxaan ku ficanaa dhaqan soomaaliyeed baa jira dadkii hawsha galay oo ahaa san ciise suldaan garaase iyo dadkii kala duwanaa way ka mid ka ahaayeen ehladii qaraabadii sidoo kale ciidanka bariiska puntland naftoodu maxay u dhaceen laba ilaa maxay ku dhammaadeen baa dambaysa waxay ku dhammaatay wax wanaagsan aada iyo aadna si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa islaan ciise oo ka horeeya nagu lahaa iyo suldaan garaase oon maalinta weyn wada hadalay haddii aan la idmo daad iyo aad baa u mahadsantiin inoo islaan ama suldaan ha sheegto ama islaan ha sheegto ama door ha sheegto wuxuu doono ha sheegtay meel uu joogaba magaca waxa ku hadla kulma ninka halkaa jooga unbaa u suldaan okay caqliga waa kusoo noqdaadaysaa ama suldaan ama boqor ahaada anaba doon ahaada wixii magaca sheegta soomaaliyeed oo ku hadla afka soomaali isagoo garta inay soomaali yihiin wareyaha irish iyo british ma soo haysteen nimanku soma haystaan ma soomaali inay yihiin irish ma soo haystaan ingiriis inay yihiin ma soo haystaan cirka iyo dhulka dhexdooda bayba ku soconayaanba kibir kibir ilaahay baa iskale warwaaku waana gurtidiin ilaah waxay ku leeyihiin suldaan boqor nabadoon wax kastoo tahay meesha aad joogta adiga soomaali u ah nabadoon isaaqo caqliga ugu soo noqday alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin laakiin hargeysa inay saa noqoto maxaa loo diiday suuriyada dunida ay ka saaran maxaan go-go-ayaan waa laga haystaa codka waa laga haystaa raallaha walaalayaal alle hada balaaya weerar baa laga waaya iska sabra marka war wallaahi daarood war yaa arkay daarood isra casan oo le isaaqan ku duulan ilaahay baa idinku dhaarishay ma reexaan baa isaaq cuqdad ka qaba ma leel ka saac cuqdad ka qaba ma awrtabalaa ka qaba cuqdad ma ogaadeen baa ka qaba cuqdad ma dhulbahantaa ka qaba ma warsangeli baa ka qaba ma jirteen weynaa ka qaba wariyaan ka tagay warsageli miya ka balse wariyaan ka tagay beeli daaro xasuusiya waa kalaa wax ma kala qaana ii sheega bismillaahi araxmaan araxiim
iyo maxamed bashiir oo kamid ah qolooyinka arrimaha bulshada ee puntland waa mahadsan yihiin aad baan u soo dhoweynaynaa waanu mahadnaqaynaa haddii maanta na soo gaaray nimadii iyagoo nabad qaba aadna waxaan idinku mahadnaqaynaa ciddii allah ciddii ka hadashay nimada ee gacan ka geystay arrinkooda aad baan u salaamayaa waan ugu mahadnaqaynaa halkan waxaan aada uga mahad celinaynaa dhammaan soo dhoweynta eheladii raxwadii gudoomiye faysal gudoomiye ku-xigeenka dhammaan waxaa soo dhoweyntay qiimaha qadarinta lahayd runtan waxaan isleeyahay waa arrin soomaaliyeed oo walaaltinimo ehelnimo ah waxaan kumarka kuwada ka halagelinayaa mustafi cabduqaadir iyo ninka la yidhaahdo xamse dhibkii gaaray oo xoriyadooda laga qaaday 10 maalmood alxamdulilah waxaan ku fiicanaa dhaqan soomaaliyeed baa jira dadkii hawsha galay oo ahaa ciise sultan garaase iyo dadkii kala duwanaa way kamid ka ahaayeen ehladii qaraabadii sidoo kale ciidanka bileyska puntland laftoodu maxay u dhaceen labaynaa maxay ku dhammaadeen baa dambays waxay ku dhammaatay wax wanaagsan aad iyo aadna si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa islaan ciise oo tu horena nagu lahaa iyo sultan garaase oon maalin dhaweed wada hadalay haddii aan la idmo dee aad iyo aad baa u mahadsantihiin walo islaana ama suldaan ha sheegto ama islaan ha sheegto ama boqor ha sheegto wuxuu doono ha sheegtay meel uu joogaba magaca waxaa ku hadla kulba ninka halkaa jooga unbaa u suldaan mas-uuliyad baana dunida idinka saaran tii dhaqan baa idinka saaran oo tii islaamnima idinka saaran oo taa cumaamadda u qaadeen baa idinka saaran aad iyo aad baa u mahadsantihiin nimankii xariirta ahaayee goobta ahaayee u soo dhiibteen ammaanadiina si fiican bay noo soo gaarsiiyeen kooxeeka waafajinaya dhexaysa dowladda somaliland iyo maamulka puntlandarinkaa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 a
isu xil saaray waa mahadnaqaya gudoomiyaha ega xaqa tusay odayaashka shaqeeyay baa mahadlay aad iyo aad waxaan u mahadcelinaa civil society-ga inala joogaan bashiir iyo faysal iyo iyo ida maxamed xasan hawsha ka galeen ilaahay ku guuleeyey waxaan u mahadcelinaa salaadiinta isimada isa iyo sultaan garaasa garaasa isku tabliiq baa unahaan jirnay baryaan mooyamantaarkiiskiifogan kusoo diri doonaayo anagu ramsha waxaan ku leeyahay budla waxay na dheer tahay hablaha iyo isimada dhaqankeena afduub waxaa keenayadowladaha jira meeshii waay dowlad aday ka jirin nidaam aday ka jirin sharci waxaa ugu qaadanayaa jamaca marka waxaan leenaya waxaan yaana inagu bilaabin aynu ka hor joogsana tana waa wanaag fiican kii dembi galay iyo kii nagu soo carama laisugu celiya oo qof dembi galay inaan magaalaysaa meelna ku dhumana taasna horena waa ku samaysan way soo celisaa rag badan oo dembi galay oo dad laayay waan waliceliyey ayaanu sameyna waxuu sidoo kale ka hadlay dagaal xilligan laga cabsi qabay inuu ka bilaabo deegaanka tukaraka waxa laba meelood inu kala taaganahay anagu waxaan leenahay xuduudaha degaalaa wada samaysa midna malaayig ma samey xuduudda wardheer iyo taa magaalaasa tukarago inuu sameeyey labada gaal sameeyey adduunkaas ku dhaqma isiraan wax lagu doono soomaaliya ugu horreysay inay isir ku doonato dabcaday inay laba jeer ethoobiya ay kasoo jarto way socon weyday naati iyo weersa isugu keentigeen xuduudaha lama taaban karayo inaan markaa wax bilaa macnaha isku jidan suurtagal ahayn de horta ma fiicna waxay leetahay meel fiican waa iska taagtay reer garoowe xabadu ma gaadhisa gaalkacayo boosaasa ma gaadhiso waxay gaadhisa garoowe gaadhisa tiriya waxay leetahay inaan fidnaasa la joojiya iyo maxamed xabadu ma gaarayso rajul rashid so hadda idinkii laha dhaqankeeda
diinteena halka ay la saxayo la kala garab baaga dayba sheem xuduud roy mesaas sabniyo ma taalo dawladna ma jirtee shaad qabiil baa la soo gashaday horey dul baanta meesha ka tashay warsan galiyo ka tashay meesha tan dilay gudmay musadariyo ka tasho horey samaroon ay ka tasho orgabooyo ka tasho warciisa ka tasho meesha laga tasho meesha la isweerayo la ilaaha illa allah muhammadur rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam culimaa udiin ya dalyar u soo fariisatay ماشي جزاكم الله خير لا ديرا للي حبدو بس سنة خير بس وارجرا ويك دعيسا اي اول جوغا يا خدك اي على سو فيسبوك يدي با لا غير مال تا لا غير ديب مال وحنا ان صومالي ويلي شط صوماليان لا اف دي صومالي قلبيت qoy jabuuti wayal dulmiga qabalyaalka beesha isaaq u jeedaa inay garaw wareeyaan diinta islaamka inay ka tageen wadu jeedaa dhaqanka islaamka iyo ka tageen wadu jeedaa iyo buuraha galaa oo u geeyayaan iyo comfort ay u geeyayaan geeyna gudana ay diraya iyo lacag aan istaageen iyo qaraxyaan istaageen imaaraadku lacagta soo marsay jeedaa badii galayaan birigii galayaan digaad maalmo iyo bogol ilaahay la qulaa wixii dhib ka tirsanaya iyo maamulka diiday waxa ummada Soomaaliyeed soo waajib baa inuu la dhaqaalo adgala midna min midna maamul wanaag diid midna maamul dawladnimo diid midna gaalka raaci midna shayar adgala ma ilaahay subhanahu wa ta'ala waajib weeye jirinta isoo istiyay tasaasa oo dibay taa waxa ay dilay xayirba ayaa la jiraaglay ayaa baa adduunka nasna loo bay daawo gaabaha wala si aru kan gaalka oo Jamaluddin yiraado oo bay daba jooga oo nabad sugid oo dalka Soomaaliya ninkii haystay Ibrahim Isaaq oo Ibrahim halka qaaday oo maareeytay doonta inuu soo dhiso gudoomiyaha baarlamaanka oo sabab ma xusayn in Itoobiya arabada iyo birreeyaha wada oo la socon waayo dawladda rida la soo dhiso ayaan baaga soo dhaqay Soomaaliya ma noqon heegan in wadani oo xalaalna soo dhisan aan waxaan ka umahay in shabweynaha digli reflex aan ku si saacada la yaa balyo booliska ay aan qabiilooyinkii la qaxinaayo digli reflex calan Itoobiya meel walba laga taayay digli booliska gudaha soo galay degmooyinka tuulada cusub laga soo sameeyay waa ambaareen waxaan karo ambaareenayna wadada leeyahay bara waxa bilaabaya ila geeya asna waa qabsasho Soomaaliya iyo Itoobiya ay qabsatay Itoobiya ma gashay wado dalka Soomaaliya haa waxa ay qabsatay oo saaradii annada
على الدرسحات باي او خليك معي ايتوبيا ملكي بوميس وحنا سايا ودوي ما قالوا خسر يا زلقيو ما كان مركبته يدير وكيه ضدي او توسا حسن الله يحيي وحن كلو عمبارين هيا إلي مجرم كاس هيا عمبارين هيا قبله قبوي يري وقبلها دلك ودما يقادين كي للايي أو عرري أو تشبي أو لقفصي أو قريو للدعي أو بيش تشد واقي إيو بيلي إساقي بيلي دارو كميش تسوى معالي دي عفري عيساي تسوى أروني يولي بيلي هم بدقها iyo ogaadeen bas dhex galay isgursanahay balaaya beerka uu dhufatay ilayay war wallahi billahi tallahi gabdhaha la qufsanayo iyo dadka la dhacayo iyo xabsiyada buuxa ama ogaadeen ama daarood ama isaaq ama mareexaan ama Soomaali weyn inaan laga shariyo booliis qufsi ay wada war Soomaaliya waxaan ka kaca oo ka istaaga oo waxaan amxaarka oo murtadka iska qab taasna waxaan leenahay ilay ilay waa lagu xisaabtamaya ugu dambeyntii ciidankeenu waligiis xor buu ahaa ilaahay xiligeena maxamedilaahi geeska afka uu keenay buu xor ahaa Soomaali xor ahayd ciidamadu jireen taariikhda yaan la dirin oo 60 iyo 54 laga soo bilaabin kora loo socdo Soomaali waxaan leeyahay ilaahay laga boqo subxaana wa tacaala hala walaalo baa la ishiyo gacmaha la isqabso garbaha la isqabso qabyaalada laga tago dulmiga la iska daayo weerarka iyo dagaalka iyo xabada Faisal Cali Waraabe iyo nimanka jeegaanta ay wadaano Soomaalidii ay gaajada iyo silac iyo abaarta haystay weerarayaan walaalayaal waa la joojiyo wax dal la yiraahdo oo qoy ilaani la ma jirto qabiilooyin weeye qabiil walba daaqsinka xuduudada waa la yaqaana xuduud albaanta wala caynaba korkeeda weeye joog meshin ka maaratay aan gobolka Sanaag waa la yaqaana ee Warsagali ka jooga abaar jecla iyo Ciise Muuse iyo Saad Muuse ka jooga Soomaali dhulkeeda iyo deegaankeeda waa kala leedahay hal kala jooga waxba dawlad iyo shaadi dawladda yaa la soo gashan anigana laga soo garbo anigana saqow laga soo garbo سعد وايس waad ka sanayaa maalinka Soomaaliye qaydeen karqabayaash way dileen
maxay ku baqan sabixii waqaha kuu maqan marka dhib ma leh anaga qoraahaysa way soo dhaweeyeen sabixii afartii tuug oo meesha la fadhiday anagaa ihasuuqday waa la dilaay eri timelaba u dhigan karaa mar xadiid baa fadhiya dilaac baa iyoo yaalla hadana jirka ah wallaahi waxaan qaacaya iyo billaahi talaa waana qarsanhaya marka musabixi xaaraanta iska qaban oo dulmiga iska qaban dhaqankii soomaaliyeedna maaha dhaqankii islaamkana maaha kii soomaaliyeedna maaha waxaana wuxuu shubay waa idiin sheega dhaqan maraadilaha gudmaani waxay u jeedaan beesha majarteen say u barbaxayso ayagana ugu jawaabayaan gagari waan weeraraynaa war waxaanu dhaqan maleh war waxaanu diin maleh war waxaanu iimaan maleh been iyo waha iyo waa nala xasuuqay war annagina xasuuqeen yaa ka hadlaya wakaas ninka isaaqoo ka hadlaya halkaas u istaagaya waka ninka isaaqoo islaamka oo muslimka oo ka hadlaya itus warbal itus marka walaalayaal marka khayr baan idin rajaynayaa dhib igu soo kacay igu soo kacday iyo dhaqaro iyo dhiig iyo xinjiro igu furmay awood walaalayaal cunqacadaas iyo dhiigaas igu furmay narhalli ka haada dee xasuuqa isaaq faajiriintiisa iyo mujrimiintiisa iyo abhaarkiisa u geystayne duweynahay soomaali weynba waa ujeedaa haddii waxaa loo baahan yahay si islaamnimo ah oo edabsan in loo kala garqaato in loo kala garbaxo isku jeesjeesin la isku cayaarin dhibkii dhibkana lagu sii darin dulmigii aan cayn lagu sii darin iyo flagaado afmacaan iyo walaalow iyo sidii xeerku aha jiray iyo dhaqanka soomaaliyeed sidaas majarteen u garbaxeen inay isaaq u garbaxaan baa loo baahan yahay xisle xisaabtana u dhaco wixii dulmigan geystay gogasha lasoo felisiiyo larana xisaabtan isaaqu sharaf buu leeyahay guuleysta inta wadaniyiinta guuleysta sabra afartan tuug waa tegayaan waana isa kicinaya insha allahu tacala waana kicinaynaa kulligeen inagoo gacmahaas haysana isaaqow ayaan kicinaynaa intiina wadaniga ah xalaasha waa kicinaynaa inta xaaraanta insha allahu tacala waa guuleysanaysaan walaalayaal guuleysta guuleysta inta wadaniga ahow sharafta lahow geesiga waliyaiga gumays diidka dalka iyo dadka iyo diinta in la gada kuwa diidan walaalayaa ti waradan jecelnay aad baad u mahadsantihiin aniguna haddina kudma waad ujeedaan hadda waa la xasuuqay iyo waa warayna meesha ma taalla waa la idilay halaga garbaxo dhib kalena meesha ma yaalla waad umahadsantihiin raalina ka ahaada xunqaacada iyo silaca iyo saxriirta inaxdinta badan halkan aad ka aragteen aad baad umahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu su-aal iyo laba hadday jiraan halkan waa ka jawaabi lahaa
ياكو دلي وحا يدلي موسى مرتد لا يدلي موسى مرتد لا يدلي انكي مرتد فرنجري او دعجري او دوجري ايا يدلي موسى مرتد لي موسى مرتد لي على كل ودان دان صنعي أي نومك إن شاء الله تعالى والسلام عليكم.